بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يالكوسو دوادا وركة تيفيغا كالسان وسيطو سايدين كغاي مانايا استوديو هنا مقالدة لندن وحانا إذن لسعود سيني يانيقو عبد الفتاة علي شروع قضبادا وراركة نعودور كرون وحا كاميدا جاليادة سومالية دي كودا خان مقالدة دوحا يدالك قدر ايا سودو وين بلا رانو سميسي ويلكي سومالية دي دوان دولد امارات كعربت دالك إذا كعيرسي halkaasi uga qayb galay tartanka quraan akhriska ee lagu qabanay magaalada Dubai. Amaanka magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyay. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliland ayaa waxa uu tababar u furay macallimiinta ilaalin doonta imtixaanada dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Akhbaaraadka dibadda ee TV-ga kalsan aad ku daawan doontaan waxa ugu door karoon. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay bartilmaameysan doonto burcad internetka. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeenan haddii Allah awood leh inoo idmo. Haatanna u diyaar garooba warkii oo dhan.